hadii aan sheekha su'aasha koobaad aan u gudbiyo saa'ilkan wuxuu leeyahay sheekh hadii ay maalin wada noqoto ciid iyo jumce ma labadii salaadood ee ciidka iyo jumcahaba waa la wada tukanayaa mise salaadka ciidkoo keliyaa la tukanayaa duhurna waa la raacinayaa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasal allahu calaa muxamedi wacalaa aali muxamed masalada ku saabsan markay kulmaan maalinta ciidda ciidul adxaa ama ciidul fitri markay la kulanto maalin jumco ah ma waxaa waajiba in la tukado jumcadii oo aan marnaba laga tegin mise waxaa dhici karta jumcada in laga tegi karo mas'alada jawaabteedu waxay tahay waxaa soo arooray xadiid sheegaya inay rukhsa jirto oo uu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi qad ijtamaca fii yowmikum haada ciidaan maalintiinan waxa kulmay laba ciidood ayaa kulmay marka kii doonaa inuu jumcaha tukado oo nala tukado ha nala tukado kii doonaa inuu iska tagaana ha iska tago wa innaa mujammicuuna annaguna waa jimcaysannaa jimca waa tukanayna xadiidkaasi waa suganyo waa saabit duruq iyo shawaahidna waa leeyihin saxaabada rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waa ku camal faleen bacdulculamaa oo yidhi axaadiista nawcan maa sanadkooda wax ku jiraan saas awadeed nusuustii caamka ahayd ee qaciga ahayd ee ku soo aroortay jumcadu inay waajib tahay loogama tegayo waa jiraan laakiin qowlkaasi waa laga qawisan yahay saxiixuse wuxuu yahay axaadiistaasi maadaama ay sugnaatay saxaabadii rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam ku camal faleen yacnii axaadiis qawiyana ay tahay qaarkood hadduu dacfi ku jirana qaar kaleoo dacfiga ka maran baa jira kuwa dacfigu ku jirana waxaa sii quweynaya oo sii xoojinaya kuwa kale aan dacfigu ku jirin marka maadaama ay saas tahay adiladii caamka ahayd way khasisayaan aladilla alcaama xadiidkaasaa khasisaya waxaanay noqonaysaa beledka in laga tukado jumco iyadu waa waajib si qofkii doona jumca inuu tukado uu u heli karo cidu la tukado waxaana laga qaadanaya xadiidka laftiisana wa innaa mujammicuun nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi laakiin xaqul afraad marka la eego rukhsay u tahay oo jumcadii waa ka tegi karaan ha yeeshee waxay culammadu isweydiiyeen marka jumcada laga tago oo qofku rukhsada qaato ma duhur buu tukanayaa mise ma tukanayo jamaahiru ahli cilmi waxay leeyihiin waa in marka duhur markaa la tukadaa oo in duhur iyo jumco labadaba laga tagaa daliil ma leh xadiiskuna ma sheegin ruuxana markaa nisbadiisa ama markaa jumca u sugnaanaysa ama duhur baa u sugnaanaya mawdic kale oo markaa waxa weeye laysla ogol yahay oo duhurka iyo jumcaduba ruux mukallafa ay ka dhacayaan oo markaa ehelkii jumcadu ku waajibtay uu ka dhacayo yacni lama hayo tanna waa mawduuc nizaac daliil kala furtana lama hayo alaslu baqaa'u maa kaana calaa maa kaan asalku waa shaygu siduu ahaan jiray inuu ku baaqi yahay waxaana qaacidadu tahay alyaqiinu laa yazuul bishak yaqiintu shaki kuma zuusho marka dee jumca ruuxa ku waajib ahaa mar hadduu ahlu jumuca yahay haddii la waayo jumcadii bicudrin aw bigayri cudrin loo waayo beddelkeeda duhur baa noqonaya saas awadee qofkii xataa ay dhaafto jumcadu yacni duhur inuu tukadaa ku waajiba qofkii markaa cudurdaar marka waxa jumcadu uga dhacdana duhur baa ku waajiba qaacidadii guud baa saa loo icmaalinaya xadiis marfuuca caddaynaya in markaa duhurku ruuxa ka dhacayana lama hayo bale asaarta saxaabada ka soo aroortay wax ku sariixo ku cad oo sheegaya duhurku inuu ruuxa ka dhacayana ma jiro waxa ugu badan ee marka ay culammada qaarkood tilmaamaan waxay tahay ibnu zubayr marku ruksada qaatay inaanu casar mooye wax kale usoo bixin taasna waxa weeye sariix kuma aho kuma cadda inaanu markaa duhur tukan waxay aqbali kartaa gurigiisa inuu ku tukaday gurigiisa inuu ku tukaday ayay aqbali kartaa qofkana shan salaadood baa ku waajib ahaa khamsu salawaatin katabahunna allahu cala alcibaadi fi lyowmi walleyla shanta salaadood ee habeenkii iyo maalinta ruuxa ku waajibina waxa weeye duhur waa ku jiraa hadduu ahlu jumca yahayna jumcada ayaa markay tagaa ku shana marka waxa weeye ijaabka salaada ciidda la waajibinayo bacdu culamaa waa qabaan laakiin cid kasta oo ruqsadan qaadatay wujuubka kama qabaan saas awadeed qowlka saxiixi wuxuu yahay waa in ruqsadani fii xaqi alafraad ay u jirto laakiin qofka ruqsada qaataa duhur markaa inuu tukanayo aanu duhurkii ka tegayn
ظهركي أنو كتغي بلد كتسائن جمعة لغتك دا ومد مركة واجبة سينو هربا مركة أصور الشيغني والله أعلم.